kulanka koowaad kalfadhigiisa 15-aad ee isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen waxyaabaha u qabsomay gudiyada joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sida oo kale intuu kulanka uu socday waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay qayb ka tahay ka bixitaanka ciidanka howlgalka nabad ilaalinta midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay inay soo dhaweynayaan ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ay ku taliminto inay la wareegto mas-uuliyadda hadda ay la kaashato ama ay ka caawiya ciidamada AMISOM in mas-uuliyaddaasi buuxda oo la wareego. Waxaana socda qorshayaal hoos loogu dhimayo ciidamada hadda dalka ku sugan ee AMISOM, taasoo ay lagama maarmaan u tahay in dhanka kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qarankaba in dhismahoodii si xawliga ay tahay in qorshihii ay dowladda soo dejiso si mas-uuliyadda amniga qaranka ay ula wareegto. Sidaas awgeed waxaa guddiga howlaha loo baahan yahay in guddigu diiradda saaro muddada kooban ee soo socota, kalfadhiyada soo socda. Nambar kow, in dib u eegis lagu sameeyo shuruucda lagu dhisay iyo kuwa lagu maamulo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo heeraha kale ee hoos yimaada wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ilaa hadda la isticmaalaa shuruucdii la sameeyey lixdamaadkii iyo kuwii dowladdii milatariga ahayd ay samaysaan isticmaala wax shuruuca xoogga dalka Soomaaliyeed huseeya oo lagu soo kordhiyey sanadihii lasoo dhaafay ma jiraan. Sidaas awgeed, in shuruucdaas dib-u-eegis lagu sameeyo si ay ula jaanqaadaan marxaladda hadda la joogo sida oo kale xildhibaan Fanax oo ka mid ah guddiga warfaafinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dib loo soo celin doono waxyaabihii ay lahayd dowladda ay qayb ka yihiin tiyaatarka qaranka iyo sida oo kale madxafka. Arrimaha ugu muhiimsan guddigu uu qorsheynayo inuu fuliyo waxaa ka mid ah in dib u eegis lagu sameeyo ama la ururiyo heshiisyada caalamiga ah ee Soomaaliya ka qayb tahay. Waxaa jira heshiisyo badan oo caalami ah ama heshiisyada dhinacyada badan ee Mutualada Trips waxaa loo yaqaano oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ama ay isteexday ama iskaashi ku samaysay ama la raadsay gareeyada oo aan urursanayn oo shireysan in guddigu ka shaqayso sidii loo ururin lahaa oo meel loogu soo hagaagayo yaal lahaayeen. Hawshaana guddigu waa bilowday, waa ku jirtaa. Sidoo kale guddigu waxa ay ka shaqayn doontaa in wasaaradda lagu korjoogteeyo sidii loo heli lahaa ama dib u eegis loogu samayn lahaa siyaasadda arrimaha dowladda ee dalka. Haddii dalku aanu yeelanayn siyaasad sugan oo jaangoysa siyaasadda arrimaha dowladda oo qof kasta oo yimaada meel cusub ka bilaabo, waxa aynu dhici kartaa in uu yimaado in la aanbado ama la dumo. Marka guddigu waxay awooda saari doonaan in sidii loo heli lahaa wasaaraddu diyaarin lahayd siyaasad jihaysa arrimaha dowladda oo la yaqaana mabaadi'deeda iyo tiirarkeeda iyo saldhigga ay ku taagan tahay. Arrimaha labaad, arrinta kale muhiimka waxa weeye waxaa aad iyo aad loo socotaan oo ka dharagsan tihiin duruufta lagu sugan yahay baasaboorka diblomaasiga oo shaqooyinka guddiga hoos yimaada ka mid ah. Waxa aan sida madaxa ku haynana loo sheegay ilaa 11,000 oo nuqul ama baasaboort ay suuqa ku jiraan ama la bixiyey. Inaga oo og yani dadka waaweyn ee inaga waaweyn weligood soo jiray sida ay u xadidan yihiin nambarka iyo cidda haysata baasaboorka diblomaasiga. Zakariya Qaasim Maxamed Bagax, Star TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.